naftayda waxbay muhanaysaa isla haddeertaani niyaddeedina rura ay aragtahay isla haddeertaani naq nadiif ayaa ii da'aya isla haddeertaani balse noqon weyday naftayda sida ay rabtay isla haddeertaani ma nidaamkan waxaan u jeclaaday mise naagtan niyaddayda siiyey aan munaasabka ahayn isla haddeertaani balse naf daacad wax u jeclaata ma nusqaanta weligeed